بسم الله، الحمد لله، الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال، الحمد لله ثم الحمد لله. waxaan dhaxtiin baraynaa nicamka ilaahay tabaaraka watacaala aynu u galladaystay, oo nicamka ilaahay waxaa ka mid ah inuu ramadaan, bisha ramadaan ina soo gaarsiiyo, wa khaasatan aynu haata dhex marayno ayaamihii ugu dambeeyey iyo ayaamihii iyo saacadihii ugu dambeeyey aynu marayno, ilaahayga ina soo siiyey ayaa mahad iska leh tabaaraka watacaala. xadiidkeenna maanta can abi hurayrata radiallahu canhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا عطس أحدكم فليقل الحمد لله وليقل له أخوه أو صاحبه يرحمك الله فإذا قال له يرحمك الله فليقل يهديكم الله ويصلح بالكم muttafaqun calayh. Ducada hindisada Abu Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, waxaa laga wariyey in uu rasuulkii Ilaahay sallallahu calayhi wasallam yiri, haddii uu midkiin hindisoodo ha yidhaahdo alxamdulillaah, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay, ha uu yidhaahdo walaalkiis ama saaxiibkiis Allah ha kuu naxariisto, haddii uu yidhaahdo Allah ha kuu naxariisto ha yidhaahdo Ilaahay ha idin hanuuniyo oo arrimihiinna ha idin hagaajiyo. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Haddii aynu xadiiska lafdigiisa macno aan saarno xaraf xaraf ah sida caadaynoo ahaydba, Abi Hurayra, Ilaahay ka raali noqdee, anna rasuulallaahi sallallaahu calayhi wasallam, rasuulkii Ilaahay, qaala, waxa uu yiri rasuulkeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam, idaa cadasa axadukum, haddii uu midkiin hindisoodo oo hindisadu ka soo go-do, falyaqul, ha yidhaahdo alxamdulillaah. Mar alaala marka qofka uu hindisoodo waa inuu yidhaahdo alxamdulillaah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducadaas ayuuna baray, oo macnaheedu yahay Allah ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Culimmadu waxay yidhaahdaan hindisadu waa wax qofka ku taagan oo maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka fujiyey, yaa meesha kasoo goyay su-aalta hindis buu qofka yidhaahdo wuu nafisaya. Qaar culimmadu tibbi xagga dhakhaatiirtuna waxay ku leeyihiin wadnaha ayaa maaragtay intiirta sekanka ah wadnaha markaas istaaga mararka qaarkood. Marka xaaladaas khatarta oo qofki galay waa inuu Ilaahay tabaaraka watacaala uga mahdiyaa, allihii kasoo fujiyey inuu uga mahdiyaa looga baahan, waa qofkii hindhisooday. Nebigu wuxuu kaloo sii yiri, walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkii ama saaxiibkii asagana ha u yiraahdo, markuu ninka kan ama gabadha markay tahay alxamdulillaah, kana ha u yiraahdo oo qofka la socdo inuu yiraahdo markuu ka maqlo waaye alxamdulillaah, inuu yiri qofka la socdo inuu yiraahdo yarxamuka allah, ilaahay ku naxariisto, yaa dhahayo waa qofkii maqlay alxamdulillaah wey. Fa idaa qiila lahu yarxamuka allah, kii hindhisooday haddii lagu yiri allah ku naxariisto, asagana jawaabta looga baahan yahay waa tana wey. Nabigeena wuxuu leeyahay falyaqul, ha yiraahdo yahdiikum allahu wayuslixu baalakum, ilaahay ha idin hanuunsho, arrimihiinana rabbi ha idin tabantaabiyo ha idin hagaajiyo. Subxaanallah, bal eeg sida laiskugu duceynayo. Qofka kan alxamdulillah markuu yiri, kii kalena yarxamuka allah uu yiri, asagana ducu dawad u qabta oo ilaahay ku hanuuniyo ama ilaahay idin hanuuniyo, yaa arrimihiina allah tabaaraka watacaala ha idin toosiyo ha idin tabantaabiyo. Laakiin maanta maxay nagu badan qaybe naga mid ah, mar allaale markay hindhisoodaan oo hindhisadu ka timaado waxa uu leeyahay sorry, walaale sorry,
waa dhaqan gaaleed wey, waa maskaxdii baa lagaala wareega wey. Sida saxda ah ee sunnada nebigana ina farayso waa kana. Nebigana uu leeyahay idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilah, war midkiin haddii uu maxaan idhaahdaaye hindhisoodo ha yidhaahda alxamdu lilah. Wadamada qaarkood sida holan oo kale qisoonta idina qofka la yidhaahda ya waxaasoo dhan iyo sorry excuse me iyo waxaasoo dhan waa maaragtay wax cirib tiran wey, sida saxda ah qofka ilaahay tabaaraka watacaala ku mahadiyo. Fakadalika aadaab bay leedahay nasuuraale. Nabigeena waxa uu sameyn jiray calayhi salaatu wasalaam, mar allaale markuu hindhisayo gacanta maaragtay garabka ayuu ku celin jiray, garabkiisa ayuu hindhisada dad ku celin jiray, ama hadduu maro wato marada ayuu ku celin jiray. Haatanba waxaan la baryaa markuu coronavirus yimid in la yidhahdo qofka hadduu hindhisado inuu isku celiyo oo marada maaragtay ama baalka waxaan kafurka lagu xiranayo amana gacanta u garabka saas ugu qabto inuu hadda la sameeyo. Bal hadda hindhisada waa laga caraabo, hadduu qofka saddex jeer hadda hindhis waxaad moodaa meel balaayo ka dhacdayo waa la kala yaacayaa geesaha la eegaya, waa imtixaan, imtixaanka adduunya. Markii mahad ilaahay la garan waay ayay cudur waxay noqotay in la kala yaaca. Haddaba maanta hadaad dukaan soo gashid, wadamada hadda qurbaha inuu hadda joogno, haddaad meel dukaana soo gashid ood afar jeer hindhis hindhis tidhaahid, waxa weeye dadka dhan attentionkoodii iyo maaragtay dareenkooda markiiba istaagayo oo xaggaaga la eegaya oo lasoo fiirinaya waxa leeyahay war meesha cudurkii baa soo galay ya aanta halkaasay maraysa. Marka xibiti fillaah waxaa loo baahan yahay mar allaale markaynu maqalno alxamdulilah inuu qofka an yidhi yarxamukallah ayaana kulan. Laakiin siduu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ama waqtigii nabigu waxaa dhacday, nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam baa laba nin agtiisa ku hindhisootay. Mid baa wuxuu yidhi alxamdu lilah, nabiguna u duceeyey yarxamuka allah yahdiikum, aslab saasuu nabigu ugu duceeyey. Kii kale haddana hindhisooda iska aamusay, haddana kii baa dacday, nabi wuxuu yidhi markuu ninkaa hindhisooday waad maaragtay u duceysay waa kana yarxamuka allah baa tiri sidatan ya marka waad u ajiibtay wey. Nabigu wuxuu ku yidhi waa sax, laakiin adigu ma asaga waa uu yidhi laakiin adigu maada dhihin. Haddii marka uu qofka sunnadu waxay ku faraysaa haddii qofka muslimka ah intuu hindhisoodo uu iska aamuso adigu dhihi maysa yarxamuka allah, shibaad ka leeda haddii uu. Laakiin sunnada nabiga ku dabaqa naftiisii oo alxamdulilah yidhaahdo, adigu waxaa laga baahan yahay inaad u ajiibtid oo yarxamuka allah ama yarxamukum allah, maaragtay labada waa dhihi kartaa, asagana uu ku yidhahdo yahdikum allahu wayuslix baalakum. Xaqiiqatana waa ducawa, waa la isku ducaynaya meesha sidaad ka arkaysaan walaalayaal. Haddii aan halkaa kaga gudbo macnaha xadiidka, bal aynu maxaynu ka faa'iidaynaa? Kow, waxaynu ka faa'iidaynaa ducaan ka barnay, ducada lagu hindhisoodo wakaas alxamdulilah wey. Labo, in labada qof oo muslimiinta marku kan ducaysto kan kale inuu u tahliideeyo yarxamuka allah oo maaragtay inuu noqonayso hambalye ahaan ilaahay ku naxariisto, iyo kii saddexaad oo dhahaya yahdiikum allahu waslix baalakum. Marka inuu muslimiinta dhexdooda isku duceeyaan ayaa meesha ka garanayna walaale. Faa'iida labada waa in muslimiinta dhexdooda ay ducaysan karaan, bal ducada qof qoraalka u ducaysid adigana maalag baa intoo kale kuu dhahay walaka mithluh ayuu ku leeyahay weeyaan. Nacam, aduun intoo kale ayuu malagii kugu jawaabaya. Laajli haada fawaa'idaasoo dhan ayaanu ka qaadanaynaa iyo nabigana sida maarata diintan wax walba suuliga haddii la gelayo, haddii la hindhisoonayo, haddii cuntada la cunay, haddii cuntada la bilaabayo, haddii la seexanayo, haddii la soo kacayo, haddii baabuur la fuulayo, haddii laga degayo, wax walba waxa weeye qofkii haddii magaalo la gelay hakada wax inaga maqan. Maa faradnaa fil kitaabi min shay, diintan wax ka dhiman ma jirto. Sunnada nabigeena qur-aanka iyo sunnada inagu dhan tahay iyo qiyaas ijmaaca culimmada maaragtay. Marka ilaahayda barakeeyo, intaasaan uga sii gudbaynaa su-aashii aynu idin weydiinay. Haddii aan jawaabteeda u sii gudbo, waxay ahayd waxaad sheegtaa ducada mar allaaleh markii laga soo baxo suuliga, ducadaasi waxay tahay waxa weeye ghufraanak, ghufraanak lugta midig baadna kula soo baxaysaa. Waxaadna leedahay ghufraanaka ilaahu dambidhaaf, ghafara ilaah maartay dambidhaaf weydiisanaysaayo. Culimmadu waxay yidhahdeen qofka muxuu leeyahay ghufraanak waa intuu ilaahay uusan xusin bay yidhaahdaan meesha suuligaas ku dhex jiray. Marka ducadii markii laga soo baxo suuliga waa ghufraanaka weeyaan. Isla su-aasheena maanta hadaa usii guda galna walaalayaal, biidi illaahi tabaaraka watacaala, waxaad sheegtaa ducada la akhristo markii
baabuurka la fuulayo. Wada taqaanaan, waxaan filayaa inaad commentii ku soo qori doontaan qaybta Facebook-ga iyo qaybta YouTube-ka insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa ducada gaariga marka la fuliyo ama daabada la fuulo la akhristo inoo soo qora. الله يبارك فيك وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.